وحامانت سو غاري مغالا دبور رمي عاصمة دا قبل كاودل دخاتير كيم دا دالك باكستان كوا سو غالينا دا اندا عاصي تبروعا دا وغا قيسان دونا قدام مغالا دبور رما يدو غالين كاسي اسمين دونا المدشان اشا وروكن دخاتير تولغو مغا عبا البصر ايا مركي اي سو غارين قدا اسبتال كوين مغالا دبور رما وحاكو سو دوية اسو دواء وسارة دا عافيمات كا قبل كاودل دكتور مصطفى مومن موسى جيلي يا غار كمدا هول ودينا دا عافيمات كا ee dhaqtarka weyn ee magaalada Boorama oo goorreen waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama Dr. Ismaaciil Xaji Maxamed iyo Dr. Absiye waxaan ay ka dhawaajiyeen qof kasto indhaha wax ka dareemaya ama ha yaraado ama ha weynaado ama qalinaha Boorama aan u baahanin wax kasto cilad indhaha qofka soo dareemaya ha yimaado waa la soo dhaweeyay shaqada way socotaa waqtiguna waa ciriiri uu kooban yahay waxay haystaan 5 maalmo oo kaliya waxay baaris u haystaan 2 maalmo oo kaliya baaris u haystaan marka dadku waxaan leeyahay xaq dambaysta gaari doontaan waxa waa inaana imaan degdeg wixii baaris u baahnay ay maanta macnaheedu ay bari iyo saanta 2 maalmo hore ka faa'iideystaan waa 3 maalmo dambe maalmo qaliin buu noqon doonaa hal halay ma yeegis een waa saasa waxaan aad baan soo dhaweeyaynaa aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka imiday soo dhaweeyna dhaqaatiirta Pakistan ee noo imiday maanta muddo gaaban bay joogeen 5 maalmooda oo dogtiino moodin dhor inta dhor sana ila 19 sana lama sameeyin mooto qaliin indhaha lama sameeyin iyo daaweyn maanta nasiib aad u yeelatay ka faa'ideysa geestooda iyaguna halkaas waxa ka hadlay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka imiday dalka Pakistan ayaa waxa yiraahdeen sida tan alhamdulillah it's a great pleasure for me to be here in the hospital of Boorama and through this message I will invite all the people those who are suffering from eye disease we are here to help you to provide you maximum service to provide surgical service to provide the medicine and the glasses free of cost and this service is going to start from tomorrow so all those who read have this message inshallah نحمد الله الذي سخرنا لهذا يقام مخيم العيون المجاني بمستشفى بورما وزارة الصحة سومالاند ابتداء من يوم قدم السبت برعاية كاملة من مؤسسة البصر الخيرية للعمل تعمل في مكافحة العمى في كل العالم الإسلامي برعاية من كلية علوم البصريات جامعة هرقيسة سومالاند ugu dambeyntii waxa hadalka soo afmeeray soo dhaweeyay dhaqaatiirtani Dr. Mustafa Muumin Muuse Geel oo ah sidoo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaanu yiri waxaan joognaa hospitalka gobolka Awdal ama regional hospitalka magaalada Boorama waxaan ku soo dhaweeyaynaa team ee muawimo socda oo inaga caawin doona xagga indhaha qaliinka indhaha hadii ay dadku la dhiban yihiin xanuunada indhaha hadii ay u baahan yihiin in daweyn la siiyo ama wixii kale ee lagu taakuleynayo alxamdulillaah waan u mahadnaqaynaa tiimka inooga yimiday masafada dheer ee inta leeg almost wax weeyaan waa maalin runtii inaga faa'iido badan inoo ah inta ay noo soo mareen waxa runtii anigu ka isku duwaahan waxaan ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka meel kasta oo joogan inay gaarsiiyaan dadka baahida gaarka u qaba xanuunada indhaha si ay uga faa'iideystaan sida ay sheegayeen dhaqaatiirtii iga horeysay iyo herkii tiimka isku soo duuba qalinkan indhaha ay ka geysan doonaan gudaha magaalada Boorama dhaqaatiirtan ka imiday dalka dibadiisa ayaa ah mid ay aad u soo dhaweeyeen bulshada magaalada Boorama Hussein Atiye, Jamaat Television Alamiga Universal, Magaalada Boorama.